بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرشحين تحكم مدحوينها لما شعبك الصومالي ميل جوجان بعض الصحافة هذه على ما سنتين شركين الجرائد وحكو سابسين هاي وهي كلا عايشة لي مقالة مقصية بين ورق iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celino shacabka Soomaaliyeed ee joogaanba sidii garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xor oo xalaal ah si dowladnimada hanaqaadka ay si hanaqaado looga mahad celiyo taageeradooda looga mahad celiyo soo baxa ama isku dayga taas waa qodobka labaad inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray gobolkii aan lahayn marmarsinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey xorriyadooda la qaaday inaan uga tacsiyeyno. هذه أمورنا وحشاب كسومالي وقلب معها وحي سوغايل معها الصومالي وحي حفتها هي لحنا سنة إنك بدن وحي صوت سنة وقت دير ما أنت وحي هذا دفك الصومالي إن الحرية دولة دريمان ميلي جوان لكن نسيب ظهره واحد ركتين على عين خلوك هذا أنت مثلا كسر قلتوا مدشوا قيمين يفلانقين kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah dastuuri ah caafimaad ah u wanaagsan dalka qofkii doona madaxa ahaado isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabad ah waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen ay ka shaqeynayeen loo soo weeraray naftooda halis loo geliyay dadkoodii la dilay la kala ceyriyay mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan dhaxalgal ah dowladnimada u fiican aan marnaba laga tanaasuli karin inuu waxaana xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn mid waa hanaanka dowladnimada midna waa xorriyadda qofka oo aan labadaba laga tanaasuli karin. arrinta saddexaad waxa waaye mas'uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan argagixiyaan joojiyaan xorriyadda qaadaan madaxda ay amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday laba shay ee halkaas ku darsantay madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aad weyn waxaan wada ognahay waqtiga iyo dadaalka laga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meesha laga keenay maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhalinyarada ah oo aan ku naaloonay inay qarannimada dibadda u aasaan inay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ah oo raba inay dareenkooda muujiyaan doobna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca inay soo wadaan waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqo ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha halkaas in la fahmaa ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha wuxuu sameynaya waa faldambiyeed qofka sameeyey iyo qofka soo diray labaduna waa dambiilayaan ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la horkeeni doono shalay markaan dhisayna si hagar la'aan dadnimo ah ayaan u dhisnay waa u hagar baxnay maanta in loo adeegsado aad iyo aad ugu xun waxay jebiyeen hankii qarannimada waxayna dalkan u horseedeen niyad jab iyo dadka Soomaaliyeed inay ka hanjabaan ciidamada qalabka sida sidaas darteed waxaan leenahay u soo laabta caqligiina ku soo laabta sharciga
annagu waxa aan dhisayno iyo waxaan u taagannahay waa dowladnimo. haddaad u haysatin inaan dana gaara ka shaqaynayno, dana gaara kama shaqaynayno. danahayna waan ka soo tagnay, waxaan u taagannahay qarannimadu inay istaagto. dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waay. yaa ku guulaysanaya macno gaarana uma samaynayso. waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka. madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambaysa. waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday. arrintaas diyaar uma lihi inaan ka kaftan. waxaan rabnaa inaan ku celino banaanbaxeen waa banaanbax nabadeed. waxaan ku muujinaynaa dareenkeena. dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan ogolayn doorasho, ee aan ogolayn banaanbax sida doorasho loola geeyo. waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo loo siman yahay. mana muuqata arrintaas. xuquuqdaas asaasiga ah oo qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay waxaa sharaf noo inaan hogaaminayno maanta. ilaaha ku mahadsan. shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale banaanbaxyada laga soo qayb galo. xurriyaadka hala taageero. maantay qabasho leedahay. hadday halkaan dhaafto qofka maanta shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignikaa keena inuu dad ku dilo, dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo banaanbax. ani waxaan aaminsanahay lama aamini karo. waa mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warkii rasmiga ahaa ee golaha gudoomiyaha ayaa halkan ka sheegay. waxa aan anaga aan rabnaa waxay tahay inaan markaas soo xoojino si adkayna ayaan rabnaa. wixii shalay iyo habeen hore dhacay intii waxay cadeynayaan waxaan anaga hore u ogeyn ee si cadeynayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka ay u cadeeyeen. anaga hore waxaan u ogeyn farmaajo inuusan rabin doorasho lagula tartamo oo xaq oo xalaal inuu qabto. inuu rabo inuu waddankaani ama extension ha ku sii joogo ama doorasho aan xalaal ahayn oo boob ha ku sii joogeen inuu meel ka aado talada iyo xukunka dalka inuu meel ka aado inuusan rabin. anaga awal waa ogeyn waan noo cadeey. laakiin waxaa alxamdulilaahi ah shalay inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamka iyo ummadda dhan u cadeeyay inuusan meeshaas ayada ah uusan u socon. kadib markii mudaharaad nabadeed iyo dad nabad u socda oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed uu xabadda nool u adeegsaday iskuna diyay inuu dilo. waxaan anagu aaminsanahay farmaajo in mandatekiisii iyo sharciyadiisii ay dhamaatay 8 February. shalay oo 19 Febraayo ay ahaydna murashaxnimadiisa dhamaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. saa daraadeed sharciyadiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimana shalay ayuu soo xiray maadaama uu noqday in dambiile ah oo faldambiyeed iyo dhiig faraha kula jira. nin dhiig iyo faldambiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo suurtagal ma aha. sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini kareen ma jirto. anagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taaba gasho. anagu waxaan rabnaa muqaadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. intaan odayaasha oo saaxiibada ay hortaagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku nooloonayn iyo hay-adaha iyo institutionada noo dhisay maanta aan ku nooloonayn soo dhisay. nin walba maalmaha ka mid ah ayuu hay-adaha dowladda joogay dhagax baa wuxuu ku biiriyay dowladnimadii Soomaaliyeed. qof kale oo ka dambeeyana dhagax baa uu ku sii biiriyay. sidaasay dowladnimada maanta aan joognahay ayay ku soo gaartay. nin walba anaga naga mid ah wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarreysa ama geyn kartaa waa laguma jiro qof dalka inuu dib u laabto ficil ama haba yaraatee laguma jiro. nagamana suurtagal ah ma ay
farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay laakiin waxaa alxamdulilah oo shacabka soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan anagu directionkaas inaan la aadin aan la wadi lahayn maanta muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaaday garashadeenaa noo diideysa mas-uuliyaddeenaa noo diideysa dadnimadeenaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo garashadeenaa diideysa laakiin waxaa xaqiiq ah asagu waxa uu go-aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyey iyo burbur iyo baaba geliyo go-aansaday waxaan laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas-uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabano suusan dalkanaga nooga baabi'in dowladnimadanadan uusan nooga burburin inaan gacmaha qabano ayaa naga rabaa annagu marka waxaan u taaganahay waan murashaxiin haddaan nahay u taaganahay ka soko inaan murashaxiin nahay dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin dalka iyo dowladnimada waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka hogaayo dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa waa dalka dunta dowladnimada dunta meeqa dal ayaa dictator ka talinaya oo akhirka ugu dambeeyna ay dunta kenya ka mid ah dictatornimada natiijadeeda waa sidaas ma hadli kartid dareenkaaga ma cabiri kartid xorriyad uma noolaan kartid aniga keliya waxaan sheegaa run ah wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha maanteena qabashadeeda haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaaraya annaga marka waxaan qabnaa waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sanaha nin walba annaga naga mida uu campaignka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo lagu tartamo qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto laakiin nin waxaan ugu jiro murashaxiinta ka mid oo farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin doorasho nadiif oo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mida ninkaas marka waa iska qabasho waa annagu waxaan ninkaas u haysanaa nin dambiila faldambiyad galay gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa waxaa soo haray nagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa aanu ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyada inay ku taaba gasho mana joojinin waa wadayna waa xarb dastuuriya oo annagana aan leenahay qof kastoo muwaadin oo soomaaliyeed uu leeyahay shacabkii soomaaliyeed ee soo banaanbaxay boqolkiiba boqol aad u mahadsiiyey madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay qabaa shacabka dhammaantood anay i taageersan yihiin haddii marka shacabku asaga rabaan oo ay taageersan yihiin shacabka xor ha ka dhigo baabuurtan iyo jidadkan u xiraayo ha dhaafo berri markii inteenaan 30 qof 40 qof 50 qof 100 qof aan dhaafi weyno dadka aan soo bixin aan dhaafi weyno markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka ka soo horjeedaan ay raacsan tahay laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo dalkana kuma xukumo kumana xukumi doono waxaan ka rabnaa madaxweynaha ama madaxweynaha xilkiisa u dhamaado waxaan ka rabnaa farmaajo in haddii shacabka asaga uu rabo iyo hadduu sarabin shacabka xorriyadiisa uu dhaafto shacabku asagaa cabiraya asagaa hadlaya hadalka dadka iyo xorriyaddooda iyo midkooda hala dhaafo beesha caalamka waxaan rabnaa waan u jeedinaynaa waxa uu farmaajo samaynayo waa ogyihi waana u jeedaa inay ku fiirsadaan sax maaha inay ku garab galaan sax maaha inay ku dhiirigeliyaan sax maaha maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan taas macnaheeda waxaa waaye waxa uu samaynayaa dictatornimada ah oo xorriyad ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheeda tilmaamaysaa waxaan usoo jeedinaynaa shacabka soomaaliya siday shalay ugu hiilin jireen una soo hiiliyeen maantana ay uga hiiliyaan hiilay uga baahan yihiin hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo u taabagasha iyo xorriyaddooda iyo dimuqraadiyaddooda in la taabageliyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله
dhammaan waa salaamantihiin dadkii hadalkooda dhamaystir lahaa ama laga hadli lahaa ma aha laakiin waxaan rabaa dhowr qodob yar inaan idiin sheego midda koowaad waxaa wixii dhacay waxaa dhacay waxay ahaayeen mudaaharaad laysu dhisaagay maya ma ahayn waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay dadkaan aqaani waxaan u sheegayaa ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto xabadihii maayida laga riday hotelka lagu ridaayay rag baa la rabay oo u qoondeeyay farmaajo inay ku dhex jirto oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay u horeeyaan xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto askariga waxaa la baraa waa idinku celinaya xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto dadkii mudaaharaadayay oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto waxa dhacay marka waa isku day dil dembi caadi oo dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karaa qofka aan lagu dacweyn maayo amarkaas qofka bixiyo farmaajaan ku dacweyn taasi waa qodobka labaad waxaa weeye markaaga inaad hadasho qofka ku dil markaaga inaad xukuntana ma ogola fagaarayaalay ka hadlaan fagaaraan rabna inaan ka hadlo fagaaraha hadalkiisa qofka hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karo shalayta waxaa la diiday daljirka daahsoon in lagu qabto banaanbaxa kaltanka daljirka daahsoon ninka diida kaltanka villa soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbala qodobka xiga waxaa weeye mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado maahayn aan aqbali karin qof kale inuu mudaaharaado uma adkaysan karin in qof kalena la doorto waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaaharaad ka dhici karin doorashada 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa internationalka aan ka maqalnaa meelaan lagu mudaaharaadi karin iskuma dooran karo ilaa mudaaharaadada aan damacsanaa ay meel ka maraan dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khuseeyaan in wax doorasho ka dhici kara aysan jirin haddii mudaaharaad xor ah oo xalaal ah uusan ka dhicin midda sii hartay waxay tahay dowladda ka soo shaqeeyay dowladda aad wax u fahamsan dowladda taageeradu ka dhamaatay iyo madaxda dowladda dadkooda ay diidan yihiin oo isku mashquulaya masawirkaas iyo masawirka dowladdiisa inuu kala jiro aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamka taas waa fariin aan u dirayo diblomaasiyiinta masawirka dowlad markaa tahay diblomaasi waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday kelimada ugu dambeysa waxaan u jeedinaynaa anigay saaxiibaday ciidamadan u jeedinayna laba arrimood u sheegay horta ninka amarka idin siinayo nin sharciya ma aha waqtiga oo ka dhamaaday maslaxad qaran iyo mid dal iyo danguud oo ku maqan yahay amaradiisa ku aadan yihiin ma jirto dadaa xoogaas in la dilo rabaa dastuurka lagu tutoo rabaa dadku ay iska hor yimaadeen oo rabaa dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisnaadaan laakiin dowladdu markay dhisan tahay ciidanka dhisan marka inuu ku amrona xaq sharci uma laha waxa uu ku amrayana danguud ku amraya inaa ka diidaa kula sii wanaagsantii